بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور يوم الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومركلة يا عشر كان لكوصاب سنة كتابك لما قعب حي تسهيل قراءة القرآن وكتابته، أما إنجليش كوها How to read and write the Quran easily. وحمر إني عشر كي تضبط عن وضع ماضي عاوه نوح قبل عبدونا إن شاء الله هي سديدات انت عنا إدين شعر قرينين محرجيني إنا دخوي هوريتو ذا سعوتين إيوغو بلي اللستين ويخو كيران يوتيوبكا فيسبوك أنا ويخو كيران ما فيري السوكرة إن شاء الله مثلا خلاص عن كرتان هذا تكرر هذه سيد عربي هانا وفقوري كرتا تسهيل قراءة القرآن وكتابته أما هكذا القرآن أنت أقول لك كرتا هذا عشرة شكرا ودبي الله إن شاء الله ما هذا خفيرين كرتا إن شاء الله مرك عاوا بضع خصو خليه إن شاء الله تعالى عن ثمين دورنا مرك إن عشرة كي أنتو سيو يبغوا خص أبسين هاي وحن نقص دبي أب ألف ال ألف عاوا نروح نقول دورنا ألف درس ها خلاص اتقانا تطبع بدأت أنا أبلا ورابا إيه أبدا ديال ورابا يقاني ما خدمي أخوري بايتي ألف كادم بي وانا ما ضمت إن شاء الله وطي الله أخصاب برطي أحايا لكن خورا أشياء أفصمالي قاس واحد نباتاكو مجرنين ضد بوحاو حلو فهنسين أي الوقت عربي يعني وحكاء قولين وانا قلنا بسيدة عيطاي هذا نوال عرقتين بهذا قاعدة النورانية صباحة ضي وانا هي ألف فتحة ألف كسرة ألف ضمة وألف لكور لباي ألف لهاس لباي ألف لكوذي كيوي واحد جيرنا معها ديت مر عربي فهمين وحي كسرة إي ضمة إي فتحة وفهم يعني مجرد وحا أسر الكاء عن الله إني أ إي أو بران مكا إن شاء الله هكا عالو عن قلت دوانا وحلو يقع إنه المدود مد كوقي في السماء وقبل وضع لو يقع مد الطبيعي وقبل وضع ها هدو تنوع شو بدل مد الفرعي وده وسيب بدل ما مركا مد طبيعي أصلا قبل عاوي نعاوي إن شاء الله وأصل كيسو يهاي ألف فتح كهر ريسو يي كسر كهر ريسو يواو ضم كهر ريسو فتحة يكسر ضم محيهين حتى كدود منا مالنا وصبرنا كردي يهاصق يقدر ويان هذه أصلاً لغشة أردي أردو لغشة أنا وزير يزبر يبش لغات هو بضيعين لغات عدك استعرض واحد سمسة لغات ليها دو local language لكن واحد عندنا هذا علم حاجة ما أدو أدبر تد local language القرآن خبرته معلن هي كبري هي أريج هي هوية أبعد هاي سهمي ميسان سيادة رادد فتحة يكسر ضمه وإنا تقعنا فتحتين يكسرتين ضمتين وإنا قدرتا خيب كمان سكون وتقعنا ها وإنا تقعنا همزة الوصل هي على مدى على مدى الزير ذا إن السكون هو إنا تقعنا أنت كيف فكر وحين تخدم بقرانك سهل بكون عندنا إن شاء الله ها هي وحرضا يمكى ديس ألف ألف كاسة لوتشي دعم وحا شغالة هاي سنة وحا علامة منا ألف كاس عارفان ألف كاسي ماك استبرنانسيشن لونج وهذا واقع حد يقع مدير وسأل واحد يقع وسأل وين ها وواحد يقع سيئة تنسوا الصعطة أنت وحها همزو فتحل صاري وحنا هنجري أ ألف بان رأسين وحنا غنا يا أ تدخل ده يا ألف كان شغلك ولاتي ألف إنسان لو آخر يا يس شغلك ولاتي قرآن كاتجا ها قرآن حكم قرآن هذا فتح كهر ريسو ولا دارينا القرآن محمد صاره دي بقول لابو ها قال له كذلك فيرها أما قال فيرها أما ما فيري وما فيري القرآن كا أوكي على ما ضل مكانه واحد مجرين سعنا زيرو وصارني وين عنو القرآن الله خبرني معلمان تبى اللي إذا ما اللي إذا ما يي سيدي أبي يقارن من نوبر خير الله سيو جزاهم الله خير ويد ذلك على مدى زيرة هيب يقانين عربي هيب كنت أعلم القرآن كما أهم مركا وعن سواء قلت إني أبلو أبلو الرابي با با أبلو الرابي حسنا أخرين
marka lagu reebay way tahay yes alifka sukun uu leeyahay ama reeb asalka uu leeyahay waa reeban yahay laakiin reebkiisa lama qoro hadii la qor lahaana saanu qormi lahaa hadii quraanka loo laabto calaamada saas laga dhigo la saarana wuxuu isku bedelaa meesha aa ka ahaa quraanka dariiqaysa a uu noqonaya horaan u sabarnay walaa anaa inay u qoran tahay walaa ana laakiin walaa ana cabidun la akriyo sidaa daraaddeed isku akrinnay isu dheeraynin calaamada zirda ha saarin kana waxaawey baa war waxaan jiray kaliya ba hadda wuxuu noqday baa alifkaas waxaa ku taqaanaa inaan waxba saarnayn alifkan waxaa saarnayn sidee loo akriya waxaa ka horeya la dheereeya ha ta fa ja xa kho da da saa ku soco dheere adug maraan saa ku soco ku leeyahay wuxuu kuleeyay kulli io akri sidee kugu akriya waa in alifa taqaanaa alif ilaa ya waynaa taqaanaa haddaad aqoon dib u laabo bug ku qor youtubekga ku qor baro tajwiid alifa ku soo baxaya shan beri kugu qaadan mayso shan jeer ku cesho haddii marka intaa wixii hadda maya furaha laguu sheegaya cidna alif kugu akri mayso waa inaad kaliga akrin kartaa ha meeshan waxaa leedaa inaad u xisbartid baa lagaa rabaa adiga ha faqis calaa qawli takuna callaaman buu sheekh halkaasa waa ka tusaale qaadanaysaa inta kale adaa dareerinaysa haddaad dareeri weysid hadda maxaa laguu sheegaya waa inaad taqaanaa ra fatxa lagu dara inay ra tahay haddii lagu daarinay ro noqonayso inaad taqaana za fatxa la saarin za tahay haddii lagu dara alif za rob dheere siinkan hadda waa isbedela wuxuu noqday sa haddaad alif saarno saa buu noqonaya haddaa intaas gara karinin casho horaa ku laabanaysa ha waa arta marka hal maalin shan beri sheekh laguma noqdo ha in soo boodi raba maya dib u laaba waa step by step buganbilod waxaan sheegnay casharba cashara ku xiga buu furo u yahay in ardaga ha ka bootinin asagoon casharka hore fahmin saan soo sheegnay marka ardagiina waa adiga macalinkiina waa isla adiga marka casharka hore ku laabanaysa wabillahi tawfiiq marka kana waxaan soo akriyey kana maxaa akrin doonaa baa isna akrinaya ila waxaan soo sheegnay waa hamzo alif lagu daray kana waa hamzo alif lagu daray a wala show ha ma dhihi kara ma dhihi kartid hamzo magi isaal dhahaa ha looma akriyo a waa loo akriya haduu kasra qaatana i waa akri doonaa insha allah akri doonaa ha waa tana yana waa tana waw yo aftaadna wanada waa nunki na ma aduu bataa ka soco ha taa u dheerdheeray xarfaha dhan imisa maantan akrisid haddaa qof cusub tahay toban jeer akri maalin walbaale ilaa kala qabsanaysid meel kale hatay qur-aanka tag xaraf saan qoran soo raaja aa maxaa ku xigi doona shaqada maahan adiga dib baa ka heli doontaa insha allah hal hal inuu hal mar boodu rabaa maya ha markaad aragtid qoo oo aydana laa luu kusii xigto qaaluu aduu luuda weli maada gaarinin qaa baa taqaanaa hadda lu wana ima doontaa adga socotaa insha allah marka step by step wuxuu ku leeyay sheeku kanma gaarin kana kana waa gaari doontaa insha allah midna meel ka soo raadi kala googo marka waa akrinaysid hal mar ha isku wada qabanin tartiib u akri kala googo ha hadday meesha ku qon tahay akala aduu akala ma akri taqaana waxaa taqaanaa a ka la baa taqaanaa shan jeer ku celi a ka la a ka la a ka akala wa iska imaanaysaa marka marka weligaa laban boodo tartiib baa loo akriya waa la kagogooya wax marka hadda waxaa naga haray haas nooga haray alif wax dheereeya oo loo alif madiya alif mid la dhaho haddii lau dhaho xarafkan magaciis ha isku dhihin mid baa la dhahaa midku waa sida loo waa sida loogu dhawaaqo ha iska ilaali hawaqarinkaygi haddaad tada waa mid maya midku waa shaqada u qabto ee isaga alif baa la dhahaa wuxuu leeyahay mid baa saaran midku calaamo saa u qoranta weeyaan oo qur-aanka soo gasho arri doonto insha allah laakiin shaqadu qabta midna waa wax dheerayn idaalato sawd baa codkala dheerayaa dhaha la jiido nucyuuna kale leeyahay kanoo kaleeto fa fa ma dhihi kartid laba farto intii laba farada laabo fa qo ka na ha ka dheerayn intaas iska ilaali haddii calaam midku saaran yahay markaas ha dheerayn kartaa macalinkana weydii see loogu dhawaaqaadhe kana meeqaa la jiidaa dhe ha laakiin hadduu yahay waxaan mid saarnayn oo alif iyo xaraf wada soco yihiin waa laba xarako ha baa taa inta ha dhaafsiinayn haddana waxaan tagi doonaa ya wuxuu ku leeyahay ya-daani waxbay dheeraysaa ha
this year makes pronunciation long okay dheer kharigta oo si codka u dheereysa yadaani war ba ka dhacay qalinka soo qabo wuxuu leeyahay kan waxaan jiray i hamza fadh hal sar waxa i laakiin maanta wees beddeshay oo maxaa ku dhacay ya ba timid magaas wuxuu noqday i mudala yah ruuxu leeyahay iya hadda iya saa loo qoraa ya fadh sar markaas iya ama iyi ka saar saart ama iyu dhamma saart has ku dhihin midkaas ya iyu midna ma ahan yadan oo laga booday si looga booday xaraf ka hor aan dheereynay ii yadoo baxday marka waa la akhriyay adoon ku dhawaaqay magaci adoon u dhawaaqay arif yadoo baxday ii saa soo sheegay ba ta alif u bixi jiray ba yadoo u baxday shaw yadan saa u dhawaaqaa yadan waxa u dhawaaqaysa kan dheere ii de waana ya kastaale oo aan dusha shaqal ka saarnayn quraanka la joogo carabi wax raamay ku qoraan in quraanka la joogo yada kasrada ku horeyso xol ma saaro haday yar tahay oo san u dhigan tahay oo dhibaato haysato iyo haday weyn tahayna waa isku mid ha sheekh haday weyn tahay waa qaanday yar tahayna haday yar tahayna waa la mid ad wax ka fiirsa inaa fatxa saarnayn kasrana saarnayn sukuuna saarnayn ha hadaan waxba saarnayn maxaa samaynaysa xaraf ka horeeya dheere e b t c d saa ku soco ha allah ma sheegnay ha faqis calaa qawli takun calaaman halkaa ka tusaale qaado ilaa aad ka gaartid yii waa soo sheegnay kan wuxuu ahaa e samacan kanna waa e waa la mid waa hamse kaleeta weyaan waa hamsi hamse maya ka hore alif buu ahaa ha kan sheekha xarafkan wuxuu xarafka magaciis alif kan lama dhaho alif waxa la hamza alif waxa la intaas laga qaado hata intaas ka qaadid bu alif yah hadu alif yah hadu meesha soo gaaro oo kan laga tuuro waa hamza hadii ka lagu darana wuu isbedelay noqday i i wuu noqday i ah wuu isbedelay ha marka waa alif isku dhin alif waxa la dhaha intaas oo aan wax shaqal haysan alif oo shaqal dhan ma qaato fadxa ma qaato kasra ma qaato damo sukuun bu qaata sukuunkiisan qur-aanku ma qoro qur-aan soo sheegay yadaasaa la mida day weyn tahay qur-aanka wax dhibcaa ma laha laakiin shaqal bay qaataa kasra iyo fadxiyo qoradii hoos iyo gudnin laakiin labada dhibcoodan aan saari jirnay allah naga cafiyo marka qur-aanka la joogo ha marka qur-aanka la joogo carabi la joogo culamada carabi weydiiyey ayaa idin sheegayaan ha carabi wuu qoraa yes dhibcay leedahay carabi la joogo okay marka waa sheegnay halkaas ila halkaasna yada dheere e b t c g xiwaan soo baranay samaan maanta e b t dheere shaqalkii maxaa dhe ya baa meesha soo gashay yas ya madiya loo yaqaana waxbay dheereysaa waa laba shaqaliya e ma ahan waa e b t laba xaraf ka dheereyna ha sahlu daqiila daqiila akhirta lagu qoslaya ha hawa qiila iyo maalun maalun ma maan waxay maalun hadheeray aad u dheerayn malun ma dhihi kartid qila ma dhihi kartid xoogaaba dheeraynaysaa aadna ma u dheeraynaysid waxa ugu badan dadka qur-aanka khalda ay ka boodaan dadkii kada baranaya waxaweye xarfu madiya qaala wuxuu leeyay qala maalu wuxuu leeyay malun haye qaalu wuxuu leeyay qulu war qalu maxna qaaluba marka waa inaad barataa xarafaad wax dheeraynaya adoon degdegaynin shan beri shiikh laguma noqdo ku celi haddana akhri oo baranaysaa insha allah e b t f ilaa ka soo gaaraysid we he sidoo kale waxaad ku baran kartaa halkan waxaa xarafaha wax lagu dariya xarfaha wax lagu daridin qur-aanka lix xaraf ba carabi wax lagu daridin lix xaraf gadal wax looma daro ha kanoo kale alif baan kasoo qaadaynaa maku saan u dhigayn si alifku u qormaa marka hadduu alifka kow ka ah ama hamzada oo alifkaas wadata la socota gadal wax looma daro ha markay hamsa kaliya tahay waa arki doonaa lakiin markay hamsa alif la socoto ama alif kaliya isuu yahay gada wax lagama daro haye waa aragna alif waxaa ku xigi doonaa daal iyo daal waxaa ku xigi doonaa roo iyo zaa shan samaysa shan waxaa ku xigaa waw lixda xaraf gada wax lagama daro intaa ku baran kartaana ha iyo kii ka horreeya haddaan soo marnay intaasaa ka ogaanaysaa insha allah marka meeshan waxaa ku baratay iyo adina wax dheerayso waxaa ku baratay inaan shaqal la saarayno isan zero wadanin saanu zero u saari jirnay allah naga cafiye kan qur-aanka luuxa ku qoran jirnay ha saana dhi ujuudi jirnay ha
لكن هذا أنا وين حوي أبديت سبني أبديت هواي أنا حوايس هاد هاد أسبوعنا في الساعة الموت هاي عصر الحلي ضد بيت شو موت هذا أنا أشوفنا ما هو أنا ما أنت أشوف تكفي لي ستة حلي قال معلن هاي ورا زاي معلن كرود ده علي أنت يقانو خبري جزاه الله خيرا الله بركة آه هم هاوسي هاوسي ودمكا هادرا ما تيدونا واو ولي واو وانا دهريا نين با يو سواي سومالي وحو ييري شي هو بدلوي قاعده اني ها لو ريباي وحي واد واداف وانا اسي شكي ادو معال ها انا بلو هلا دين شغي اهي وحو ييري ماشي خدي جنا ايف لو ريباي وحن لين همزه وحن له ايف لو ريباي ايف لو جيدي ها با با لو ريباي ايف لو جيدي ولا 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 جيدي مقت هي ما وحو ييري هادرا كان امانيا وان ليهي تي او مدرسة كلها معلم خطر وحاي انت اي صارت كبير هذا هذا اي معلم هذا رب لا معلم اي تام كبير انا معلم دي ويه الف لو تشيدي اه يبا يا لو تشيدي واو لو تشيدي ورا لو تشيدينا ما الف لو تشيدي يا لو تشيدي وصار ما هي هذا وان شنو واو لو تشيدي اه هل كان ما كان لبس شيء هون يقول لي واو غاني واو دهريا ده انجلش قال عاد فهم يا برنامجيشن قديه لونج مدر اسي وا دغا سان وقت يقدر هذا ساخنا إن شاء الله وعند الأول خلي أو صبرني عم صبرنا عشان كي أفراد ها أو ما كي ض ض فتح همزها طمالة صار أو ونغزمان أو ما ده كذي وخلي يسموت لكن هذا ركون أو أنت ساعة كان نجح حكم أبطع وأسخية لا اللي يسأل نجح حكم أبطع ما كي أدوه هذا برنس وحم عناه كمال هذه ها وتصفية لا ما لا فرد أن ترى شيء واو الجمع يدل كورن هي مد مد اللين يو ألف تفرقة يو ما أيضا روي يدون هذا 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 عادي وهم على دخول صوامي هذاك إذا معنا خصوصا واحد دليل هو على مدى صارا هرب قانج تدر هرب معهن حرف هي أمس ساشي ما ألف هو ألف أمسن ما هذا برا إنه واحد نصيان معك علينا هاي كبد ها dadka arabiga bartay markii macna loo laabtay oo xogaa boo sameeyay laakiin maxaa u qoreyna quraanka sida uu qora ha quraanka sida uu qora marka waaw jamci ka saara hadii la ku ran yahay meel badan soo gala alifkaasi haduu calaamadaas wato ma akhriin saadiq halkaana imaan doona wax leena oo hada kulli sudahtana waa stil waa oo waxaan bedel min intaan khaliyana waa oo ka xudo sana waa oo maxay kan waxan bedeli maayo sabab miskiin waan isku yaala amarti marti weeyaan ha waxa hore waa la qori jiray iska dambe baan dhigi jirnay laakiin calaamadan lama saari jirine inta la keenay shay calaamadaas sala soo qada waa ugaadu salaqa saari jiray maasa waa uu MC hadaan la akhrin jiray waa uu la MC oo zero la saaray baada la akhrin jiray maasa waa waxa lagu hayay ciqaab fara badan ha amus hadaan dhawaaq هل يلي كرم ما علم ألف حمله يحب ليه لا الله كان مغلو كبير ما كان ألف واو لا صار زيرو وقرآن من القرآن اللي تشوفه الشيعية واحد أنا ليه واق هل قل واقع وهو سوى للدليل هو عباد يعني لكن هو قرابة يوعي هذا أنا يخاف شيء أنا هاي ولا ماذا كده هي زير حصار مرة دو قرآن اللي جوجو واو متك السنة جاي وحشق على مقعده وعلامة ملها أول سكون براها سكون كسامي قال سكون الميت فراء صوشر راحي سكون الحي هي سكون الميت باخر الجراء بقى سكون سكون الميت بالوي قالنا أما ريبك أو دنتي لما هذا واقع سبحان الله لما قرآن كذا لما قرآن فارو دوا قرآن لما قرآن بو تو ثو آخر الساعة لكن زير مساري ست على مدى أف كفر نيد وصان هو سكون كأن قرآن الله صار من الله كذا الله صار منه من الله صار ومحاو عضينا يا كتاب كفيري كتاب خص وخلاص القرآن خص وخلاص واو خص واحد على يا موجود تجي سحمة صارنا
waxaan u warsan soo barana ma ku soconno kitaab ina qalaafna ma rabno waxaan inaan quraanka suu qoran yahay aan ilmaha iyo qofka cusub barno suu bari kitaabka u aqrin karo ha ma hadan zero u saaro oo kitaab bari uu ka waayo in kaale kugu dhacdo la way soo habaaraya in soo habaarar ma rabo ha ma ku wanaag kitaab suu qoran yahay u baro saasana sharcuna nafaraya kitaab suu qoran yahay wax laga bedelin saasa aqliguna keenayaayo qofki aan baray zira saaran beredu ziradi waayo meeshii waxa weeye macallinku wuxuu soo dhigay dhibaato waa inaan suu kitaabka u qoran yahay u baro si aan uga badbaado waxaan lacagta ku qaato ilmaha qur-aan baan baraya haddaan zira saara carab aan baray qur-aan ma baraynin khatar waaye marka marka halkaasaan u buutu ilaa yu ha mar walba kusoo celinaya hamsadan maxaa yeelay su-aal baan baa iga yimi see loogu dhawaaqaa waa uu ayana ha hamzahaas iyo hamzaha calafka wadato dheer waa isku mid ha dhawaaq waxaa un kala duwan qoritaankiisa ma ahane dhawaaqii si u dhawaaqayaan marka yu bu ku dhammaan doonaa calafkaasna waa sheegnay meeshuu iska yaalaa calafkaa dambe waa la dhahaa calamadaasuu wataa markaad naxwaha ma carabiga baranaysaana oo wax lagu fasirayana weydii waa taxtaa calafkan muxuu qabtaa asaa kuu kala sheegi doonaa hadda laakiin ha ku wareerin waxaa ka barataa in la yidhahdo alif aamusan waxaa ma sameeyo ha maantana waxaa naqusay aan dhahno alifkaasi waa aamusan yahay laguma dhawaaqo sida marka ingilishka yaan dhahayno intaan ku qornay k hakaana n baan ku qornay inta i baan ku qornay hakaa f baan ku qornay hakaana e baan ku qornay waxaan akrinaa knife inta bis akrinaa knife kdana maxay qabataa waa markhaati meeshasa taalla marti weeyaan waxa ma tarto marka waa saas camal weeye xarafkaas waa xaraf marti ah waxa ma qabto luqadaha dhanna way qabaan xarfo aamusan laakiin nasiib darro inaan dad badan ogeyn qur-aanka xarfo aamusan baa ku jira qur-aanka waxaa ku jira xarfo la qoro oo aan la akhrinin iyo kuwa maqan oo la akhriyo intaa waa leeyahay ha marka halkaasaan ku joojinayaa insha allahu waan rajeynaya inaad kuwii ka horreeyana aad arki kartaan iyagoo playlistina ku jira facebookana ku jira youtubeka cadiga dhex yaalla insha allahu haddaad ku qortid tasiilu qiraacatu qur-aan carabina wuu kuusoo baxayaa haddaad ku qortid barashadii kaadana wuu kuusoo baxayaa inta waad ku heli karaysaa marka waxaan dhahaynaa intaad isugu imaan doono cashar ka lamida wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqana waafajiyo